waxay tahay bishan aan ku jirno waa bishii muxarram ama aan inagu se ka dhahno. Sanadka hijriga ah waa bisha u horeysa. Bishani waxaa jira cibaadaad si gooniya ugu xidhan oo loo baahan inaan ku baraarugno. Waxaa nabigeenna ka sugan sallallahu calayhi wasallam inuu yidhi afdalu siyaam bacda ramadaan shahru llahi almuxaram, soon la soomo ramadaan kadib markii ramadaan laga yimaado, soon la soomo waxaa ugu fadli badan soonka bisha muxaram, bishan soonkeeda ugu fadli badan. Taasi waxay tilmaamaysaa ciddii kari karta inay bisha badankeed soomto, intuu awoodi karo ruux inuu bisha ka soomo. Taasi fadiiladaasay tilmaamaysa. Waxaa iyadu si gooniyo mudnaan u leh laba maalmood oo maalinka bishu sagaal tahay iyo maalinka ay toban tahay. Maalinka ay toban tahay waa yowmu caashuura. Nabigeenna ka hor salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaan la soo saarin, jahiliyadii carabtu way soomi jireen. Nabiguna sallallahu alayhi wasallam magaalada Madiina markuu yimid isagoo soo hijrooday, wuxuu u yimid qoysaskii yahuud ee magaalada Madiina deganaa oo soomaya maalinkaas. Markaasuu weydiiyey maxaad u soomaysaan? Waxay yidhaahdeen waa maalinkii ilaahay nebi Muuse badbaadiyey Fircawnna halaagay, saas daraaddeed baan u soomaynaa. Nebigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam, nebi Muuse annagaa idinka xigna, annagaana idinka xaq leh. Waa soomay nebigu, soonkeedana waa amray ummadda, isaguna waa soomay, ummaddiisana waa amray nebigu sallallahu alayhi wasallam maalinkaa in la soomo. Intaan ramadaanka la waajibinin, maalinkaa soonkeedu waajib u ahaa, yowmu caashuura soonkeedu waajib u ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah markuu waagu bariyey kadib inuu nebigu sallallahu alayhi wasallam ogeysiis bixiyey oo uu yidhi ninkii aan wax cuninow maanta soon waa caashuure, ninkii wax cunayowna maalinka inta kuu laaban soomana oo af hayso, yaani cunto dhanba ha cuni. Waa xadiista ay ka qaadanayaan inay waajib ahayd ramadaan ka hor. Ramadaan markii la waajibiyey kadib waxay soonkeedu noqotay sunnu noqday, waajibnimadii baa laga soo dejiyey, wuxuu noqday sunno, ciddii rabtana soomi, ciddii rabtana ay iska dayn karto. Waxaa nabigeenna sallallahu alayhi wasallam ka sugan marka maalinkaas yahuuddu soomi jirtay, isaguna soomay, ummaddana amray. Gadaal dambe nebigu sallallahu alayhi wasallam waxa uu yidhi sanadka uu dhiman doono waxyarko dhimashadiisa waxyarko hor, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, buu nabi sallallahu alayhi wasallam, haddaan gaadho sanadka soo socda waxaan soomi doonaa sagaalaadka. Bimacnaa maalinkii tobnaad oo dhaqan yahuudda iyo iyagu lagu arkay oo nebiguna waxyi ahaan ugu yimid oo sidaa uu ku waafaqay ah, yaa waxaa gadaal ka yimid dhaqankii yahuudda iyo khilaafa iyo nasaarada. Nebigu sallallahu alayhi wasallam marka wuxuu yidhi haddaan noolaado sanadka soo socda un gaadho sagaalaadkan soomi doona. Culimadu waxay ka fahmeen tobnaadkii meesha lagama saarine, sagaalaadka iyo tobnaadka laysla soomaya, oo caashuuraana waa la soomi, maalinka ka horreysay sagaalaadkana waa lala soomaya si loo khilaafo yahuudda loo khilaafo. Haddaba sida sunnada wax weeyaan in labadaa beri la wada soomo, maalinka sagaalka iyo maalinka tobanka. Hadday maalinka sagaalaad ku dhaafto, Cabdillaahi ibn Cabbaas waxaa ka sugan inuu yidhi maalinka tobnaad iyo maalinka ka dambeeya soon. Bimacnaa si aad weli u khilaafto, macnaha haddaad sagaalaadka ka gaadhi weydo oo tobnaadka soonto, kow iyo tobnaadkana ku dar. Marka sunnadu waa sidaas marka